xisbiyada Soomaaliland waxaad mooday inay maa xisbigan aan ka tirsanahay wadani marka lagu daro waxaad mooday in si dhinac kale ay u wada shaqaynayaan ninka xisbigu ka tirsan yahay hadduu dhaliilku arko inuu tilmaamo waa sax waxyaalaha aan ka arkay waxaa ka mid a qoladii xukuumaddii iyo xisbigii kulmiye waxay taargid garaynayaan oo ay leeyihiin ha la qabto ha laga hor istaago hogaamiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan waxaanu inu ku dhaaranaynaa oo aan inii sheegaynaa reer kulmiyow inaanu xirsi cali xaaji xasan musharax ahayn musharax xisbiga wadani waxa weeye cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cabdiraxmaan ciro qolada kulmiyana qoladayada wadanina waxaan leeyahay oo iyaduna ay lambid tahay aad mooday inay meel kale xoqayso madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaayo oo mar walba carabka rag wadani ka mid a ay ku adkeeyaan madaxweyne siilaayo musharax maaha madaxweynuhu dalka kama taliyo marwada madaxweynaha sidaasa arrimaha sidaasa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waa ogtihiin boqolkiiba 20 in kan badan baa soomaaliland u codaysay marka in la xoqo oo madaxweynehanu waxa weeyaan ku suntan horumar ay taariikhdu ku qorayso marka waxaan leeyahay saaxiibadayda jecel inay guulaystaane xisbiga wadani xoqniinka aad ku xoqaysaan waxayna la tartamayaa muuse biixi cabdi waxaynu taargeed garaynaynaa muuse biixi cabdi haddaad aynu ku fakarno inaynu dhagax ku wada dillo muuse biixi cabdi iyo siilaayo suurtagal maaha waa inaynu cidda aynu ataagaynaa noqonnaa muuse biixi cabdi musharaxa aynala tartamaya ee muuse biixi cabdi haddiise aynu taargeed garayno siilaayo oon anigu aaminsanahay inuu yahay waxqabadka soomaaliland taariikhduna ay xusi doonto waxa weeyaan ku guulaysan mayno waxaynu noqonaynaa sida nimankaa kulmiye xirsi ha la qabto xirsi ha la qabto meel walba la taagan fashilla waynu ku dambaynayna arrinkaa ha la iska ilaaliyo.